ninka wax la siinayo oo talada lagu gooynayo sida wax loo qaybinayo aan ku jirin waa martiye ma aha muwaadin arrimaha qaar waa inoo reero arrimaha qaar aan reer inaba ahayn baa jira inaan labadana laysdhex dhigin weey waxa reerka reernimadiisa loo baahayo waxaan reer ahayn sidii uga baxayay iyo sida cadaaladiisa lagu sugayo laga wada hadlo dastuurka inuu furaan maxay ka bedelaysaa awoodqaybsiga waxlaba lahaanshaha iyo wadajirka beelaha soomaaliya waxaan aaminsanaa inay wax weyn runtii ka bedelayso tusaale ahaan kow waxaa la aqoonsan karaa horta beela inay soomaalilan tahay sidii ay marka horeba beelihii waqooyi ee burco wada fadhiistay ay u ahayd inay beela tahay buu aqoonsan karaa wax ka beddelka dambe dabeetana beelahaas waxay ku heshiin karaan waxay iyagu markaa isla gartaan hal shaygan anigu aad uga duwanahay dad badan marka matalan beelaha darafyadu ay ka hadlaan darafyada waxbaa ka maqan waxaa la yidhaha maxaa idin ka maqan oo beela idin siiyaabaa la yidhaha waxaana waas waa awood waxa laga hadlayo waxaad qaadato quri muhiim maah waxa muhiima sida loo qaybsado ninka wax la siinayo ee aan talada kale ku jirin waa marti maaha muwaadin ninka wax la siinayo oon talada lagu goynayo sida wax loo qaybinayo aan ku jirin waa martiye ma aha muwaadin keliya waxaanu isla u baahanaa inaan isla garanno waa mucaabaladii hore ama isla egtii hore way qalloocsantay dibaynu wada fadhiisanno lagama wada hadlayo darafkaygu muxuu helayaa maah adiguna maxaa helaysaaban ka wada hadlaynaa labada kursi la kala qaadanayo waa in si isku mida looga kala hadlo waa in si isku mida looga wada hadlo arrimaha qaar waa inoo reero arrimaha qaar aan reer inaba ahayn baa jira inaan labadana laysdhex dhigin weey waxa reerka reernimadiisa loo baahayo waxaan reer ahayn sidii uga baxayay iyo sida cadaaladiisa lagu sugayo laga wada hadlo okay taas waxay keeni kartaa dadkani dee qowmiyadaha ma aha etoobiya oo kale iyo nigeria oo kale iyo ee kala af duwan ee kala diin duwan ee kala dhaqan duwan ma nihina dadkan waa dad iswada dhalay waa dad iswada dhalay yacni sida laysugu dhex jiro maalinba meeshu dagaalku ka dhaca waxaad ka arkaysaa yacni dadkii ehelka ahaa oo labadan dhinac un kala joogin baad arkaysaa keliya abti inaabti inaad yacni waxaa isku wadalan baad arkaysaa dad iyagu meel kala jira maahee waxaan isa seejiyey dadku waa foolxumadan kale ee siyaasigeedu uu sameeyey ereygii cabdilaahi aan isticmaale waa foolxumadan kale siyaasigeedu sameeye sidii dadkan loo walaalayn lahaay wax laysugu dari lahaayee isku dhexgeli lahaayeen de waa in laga shaqeeyo dastuurka cusubina waxaasuu dee sahli karaa wafi app waa applicaton casri ah oo kaa qabtiraya adeegyadeeda maaliyadeed sida saad sahal efc balas xawaalad taj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid wafi app kala soo deg app store-ka ama play store-ka wafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbajoogta.